Milana Jorgides amba Diams waa heesayad ku caan baxday raabka oo caalami ah waana mid ugu caansan al abuurka albamada ee Faransiiska iyo caalamkaba maalin maalmaha kamida waxay dareentay iridi aad u weyn oo nafteeda iyo wali aan dhamaanayn waxa loo qaaday dhakhtarka xanuunada maskaxda laba bilood kadib waxay ka soo baxday dhakhtarkii waxayna soo booqatay saaxiibadeed oo ah muslimad waxayna aragtay iyadoo tukanaysa oo sujuudaysa weliba si khushuuci ay ku dheehan tahay waxayna isku dayday Diamis in ay tijaabiso sujuudda inta aanay ka tegin oo aanay dhammaysan booqashadeedii ay ugu timid saaxiibadeed waxay hadiid ahaan u siisay saaxiibadeed kitaab qur'aanka kariimka oo ku turjuman luuqadda faransiiska markii ay akhrisay Diamis mid ka mid ah safxad qur'aana weliba ay ahayd suuratul mulk waxay aragtay sir aad u cajiib ah oo aad u ganaxiyay oo ka dhigay in ay soo gasho diinta islaamka bal aan wada aragno maxaa ku dhacay iyo sidii ay ku noqotay fanaanadii raabka muslimad bal aan ogaano xaqiiqadii ka dambeysay inta aanan idii bilaabin walaalayaal ha iga ilaawina in aad muuqaalkan like ii saartaan channelkana aad subscribe ii saartaan jeeliskana aad furato si ay kuu soo gaadhaan muuqaal ku saabsan qisooyinkan cajiibka insha allah aan dhegaysanno Diamis iyadoo nooga waramaysa siday islaamka u soo gashay maalin ayaan ogaaday inay waxa soo dhan tahay waxyaabo maalka iyo guusha iyo awooduba in aanay iga dhigin qof faraxsan waxaan ahaa qof murugaysan run ahaantiina waxba kamaan ogeyn waxaana waajib igu ahaa inaan la hadlo ilaahay isaga ayaa wax kasta ka og noloshayda hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba waxaan ogaa in ilaahay oo keliya imaqli doono aniga uuna iga aqbali doono ducadanaan baryayo waana awooday inaan sugo aniguna waxaan ogaa oo si yaqiin leh in uu iga aqbali doono qisada Diyans waa mid ka mid a qisooyinka ugu cajiibsan sideebay isku beddeshay heesaayaddii raabka oo ahayd mid heer caalamiya iyadoo in badan adduunka daafihiisa ka soo dhigtay xaflado iyo bandhig faneed aad u weyn oo ay u noqotay gabadh muslimada oo xijaaban oo dadka ugu yeedha diinta islaamka waxay dhalatay Diyans 1980-kii hooyadeedna waxay ahayd Faransiis aabaheedna Greek ayuu ahaa waxayna ku dhalatay magaalada Greega markii ay magaalada hooyadeed ka kaxaysay da'deedu wuxuu ahaa 4 sano iyadoo kula nooleed dalka Faransiiska caasimadda Paris halkaas ayay ka bilowday Diyans hibadeedii faneed 1949-kii ayay aad u soo jiidatay taageero aad u ballaaran waxayna ka mid noqotay fanaaniinta ugu sarreeya dhanka raabka heesteedii ugu horreysay waxay ku qaatay afka Faransiiska iyo heeso kalo badan waxaana lagaga iibsaday in ka badan 4 milyan inta u dhaxaysa 1999-kii iyo 2009-kii waxayna qalbigooga soo jiidatay malaayiin taageera waxayna ku guuleysatay abaalmarino badan laakiin guulaha faraha badan ee gaadhay Diyans marnaba may dareemin farxad nafteeda welina xidignimadeedii iyo caanimadii waxay kala kulantay cadaab iyo murugo sii kordhaysa marnaba may noqon qof xasiloon waxayna murugada isku dhaafin jirtay khamriga iyo daraagiska noocyadiisa kala duwan markasta waxay diiday jirtay Diyans deganaasho nafteeda iyo in ay hesho xasilooni heer ay gaadho in ay isku buuqdo oo ay waali u dhawaato kadibna waxaa loo qaaday dhakhtarka xanuunada maskaxda qalbi furan iyo hadalo runa oo ay noogu sheegayso Diyans qisadeeda islaamidda waxayna daboolka inooga qaadaysaa safarkeedii nololeed ee murugii qaraarkaba lahaa inta aanay helin xasilooni iyo naxariis oo ay ka heshay diinta islaamka
ايا وحي تري ديامز مركي اي دأديدو اهيد افرجر وحان هو يدي اباهي وراعي دالك فرانسيسكا وحان كنولين نولال اهد فقير اوه مركي اان قانقار نوغضي او دأديدو اهيد افريتوين جر وحان اجيستي لنك موسيكا دا يهيساها غار اهان لنك الرابكا كاسو اهد ان اجعلا ران اهانتي بلسي ان كوها بونين هبلاها وحانها قبد اهد اوفي فرعون بلسي لكن اسكمان هيسان قبد وحان دورتي رابكا كون ساقال بغول يساقال يساقاشنكي وحان سو ساري البنكيكي اغوهري وحانا ايقا سوقالي دخلي دان افر مليان ماركي تاريختو اهيدنا لابدي كون يسدح دي وحان سو ساري البنكيكي لاباد وحانا كون نغضي ميد اي دادكو دان ودي جعليهين هاي سهيدا وليبات نانك رابكا وحانا بلاوي انان عالم كو دان جارسي يفنكيكا لكن لابدي كون يليح دي البنكي ان سو ساري ايا وحو نغضي ميد عالم كو دان سو جيتا وحانا سيدا كو نغضي هاي سايد اغوين نانك رابكا وحانا هلي تاغيرو آدو بلادان إيو لعاق بادان وحانان كامل نوغدي فنانين تا اوغو تاجرسن حادة بمالي مالماها كاميدا عانو فانكي سيواتا او ميل مسرحا كيهي سيا ايا وحان عركي داد آد اوفار بادان او كاسو قيب غالي واداد آد اوفار بادان اونن مليسن كيري ميلة غالي او عالمكا كاميدانا سيدا سو غالي ايا اوغا سو قيب غالين وحان لهان جيري ديارة سيدا اقوماتيكا اوكادا اهري كابتاركا او آنيكا خاص عانو لها او آن كوتيكي جيري ميشان دونو وحي تري ديامس مركا عاد ليدهاي انبا عاد هايساتو الدون عاد افر بادان ايو مقعبا وحي اسكو ديهن تدكو ان اي كوسو دوادان دان يرد وحي جعلان جيرين ان اي اعركان انبا اي اسو دوادان لكن انوغو ماان سجعلي سن جيرين وحان هاميد كباقايسا دادكا مركا اسو دوادان او مرنبا كما حسل لونين سكستي او الدون ايو مقعبا انو هلاي مرنبا فرحات اميسين بل اي وحان اهان جيري ميد مروكيسان او عبسي بادن كجردو سؤالها بادن اون اسوي دينيو او ان جواب اوهلين ويسي بادنيين شكي يا استرس اد او بالاران ايام اسكح دي دهيستي كاسو هير اقارسيي والي مركستي مركن كلي اهاي وان اوي جيري انيغو قرييغا كجرا وحان اسوي دين جيري محان انيغو انيغا او اهاي ومحي فائدة كترتا وحان نفتي دي كدقي ميد خمرقة يدراغيس كاستعماشا وحاصل انو وحان استمين جري سي اي نفتي دو اوهشو حسلوني تاسو مسكح دي دي قليسي شك يوالي اهد ايان ابر بري تاسنا اهد الى الدرين سنيد ميسي جرين حتى تاغي ريا شايدا قدو ونالو شايدا خاسكا وحبك ميسي اوغين وحي تري ديامس مالنبا anoo jooga xaflad bandhig faneeda oo sidii caadada ii ahayd sameeyay waxaan sameen jiray waxaan maqlay taageerayaal ku dhawaaqaya magacayga kadib si kadisa markaliya ayay dadkii wada joojiyeen sacabka ay ii tumayeen waxaan dareemay inaan anigu leeyahay joojiya waxba hay sacabinina idigu waxaad arkaysaan muuqaalkayga sare laakiin gudahayga waxba kuma jiraan oo waa madhan yahay aha anigu waan madhanahay waxaan dareemayaa cabsi iyo murugo anigu ma jecli noloshayda mana jecli naftayda markaasa waxaan leeyahay joojiya joojiya waan idi baryayaa joojiya sacabka iyo foodida haddaba laba maalin kadib waxaan tagay dhakhtarka anigoo dareemaya xanuun maskaxeed iyo cabsi badan oo aan marnaba iga dhammaanayn kadibna dhakhtarka nafsaanigu wuxuu isku dayay inuu i dejiyo waxaanu isiiyey dawooyin aad u badan si ay iga dejiyaan murugada i haysa iyo xanuunkan dareemayo wuxuu isku dayay in uu i caawiyo laakiin garan maayo isagu sida loo daweeyo murugada waa xanuun dhanka qalbiga waa xanuun saameeyay noloshayda laakiin isaga wax faa'iida kama helin waa xanuun kaa dhigaya mid ooyaya waa xanuun kaa dhigaya mid aan qoslayn haddaba noloshaydii marba marka ku xiga way sii xumaanaysay xanuunkuna waa igu sii kordhayay xalna waan u waayey habeen anigoo xanuunkaas iyo murugadaaba soo arkay waxaan doonayay hurdo ee maan doonin dhimasho marnaba dhimashada uma arkayn raaxo anigoo geeri qarka u saaran oo waxba aan dareensanayn alla subxaana wa tacaala wuxuu ii qadaray in aan mar kale noolaado markii lay qaaday dhakhtar dhakhtarada ka mid ah maalmo yar kadib waxaa lay dhigay dhakhtarka maskaxda waxaana ila dhaqmi jireen
sidi qof waalan taaso ay sababtay hab dhaqankayga iyo dabeecadahan ajeebka ee aan ku dhaqmay waxay tiri Diamis markii aan waxa soo dhan aan soo maray dhaqtar badan oo dhanka maskaxdaana lay soo dhigay waa aan ladnaaday waxaan ku soo noqday heesaygi sidaasoo ay tahay marnaba ma helin xasilooni iyo raaxo waxay ahayd mushkiladdayda ugu weynay waxaan markasta ku fikiri jiray in aanu koonkan jirin Alla abuuray aniganay abuuray marnaba uma haysan in uu jiro ilaah amba ilaahyo koonkan maamula waxaan wajigayga kor u qaadi jiray oo aan eegi jiray samada oo aan isweydiin jiray maxay samadu u tahay buluug maxay shimbiruhu u duulayaan sayaa ka dhigay shimbiraha in ay duulaan iyo su'aalo badan oo aan u helin weli jawaabo haddaba maalin anigoo cidhiidhiga weyn ku jira waxaan booqasho ugu tegay saaxiibaday oo ahayd muslimad faransiisa asal ahaanna ka soo jeeda dalka maqrib annagoo markaa wada fadhinaa oo weli sheekaysanaynaa waxay iga codsatay saaxiibaday oo ay igu tiri iga raallow saaxiib salaad ayaan soo tukanayaa kadibna waan ku soo noqonayaa waxaan arkay saaxiibaday oo tukanaysa oo madaxeeda dhulka dhigaysa waxaa igalay dareen ah in aan tijaabiyo sidan ay samaynayso goorta booskeedii ayaan fariistay si aan u sameeyo sida iyadu lahayd run ahaantiina sideedii oo kale ayaan yeelay aanan garanayn oo cilmi u lahayn axkaamteeda waxaanan ku dul sujuuday sijaayaddii waxaan markaa dareemay culays aan la malaysan karin oo aad moodo in laba buurood la saaray labadayda garab waxaan dareemay dareen aad u awood badan oo aan weligay Allahay marnaba dareemin kadib waxaan weydiiyey saaxiibaday oo ahayd muslimad maxaad u tukanaysaana si farxadii ay ku dheehan tahay ayay iga jawaabtay waxayna igu tiri salaadu waa xidhiid u dhexeeya ilaahay iyo addoonkiisa annaguna ilaahay ayaan ku barinaa oo aan ku magan galnaa markaa kadib waxay hadiyad ii siisay saaxiibaday kitaabkii muslimiinta oo ahaa kitaabka qur'aanka oo ku turjumaan luuqadda faransiiska maalinka waan dhammaysanay kulankayagii maalmo ayaan sameeyey in aan tukado salaadda subaxdii iyo salaadda habeenkii waxaana sujuudi jiray sujuud bilaa adkaara waayo anigu muslim maan ahayn laakiin deganaasha ayaan dareemi jiray markaan sujuudayo intaa kadib maalin waxaan u dhoofay oo dalxiis u tegay buuraha Maurice weliba aniga oo wata kitaabkii aniga weliba ka mirmiri jiray akhrintiisa ilaa ugu dambeyntii aan go'aansaday in aan akhriyo laakiin inta aanan bilaabin akhriskiisa waxaan la yaabay aayadaha cajiibka markastoo aan akhriyo aayad ka hadlaysa abuurista dhulka iyo buuraha waxaa indhaha ku soo qabtaan buuraha jasiiradda Maurice ku yaala haddana waxaan akhriyay aayad kale ilaa aan soo gaaray suuratul mulk waxaan akhriyay suuradan وليب آيات آت إيجي يا بيصي الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور مركا كتب waxaan indhahayga kor ugu qaaday samada markaasan indhahayga la raaraacay ilaa ay indhuhu iga daaleen kadibna waxaan ku soo noqday inaan akhriyo aayadii kale ku xigtay anna warka ma nahayn in aayadaha harsanaa ay leeyihiin thumma rujici albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir markii aan akhriyay waan yaabay waan yaabay waanan nahay waxaanan dareemay in uu hadalkani aanu marnaba ahayn oo aanu marnaba ahayn hadalo bashar waxaanan ku qancay oo aan dareemay in uu ilaah jiro waxaan xidhay oo aan daboolay kitaabkii kadibna markii aan diyaaradda ka soo degay waan cararay oo buur dheer ayaan u cararay kadibna waan qayliyey weliba cod dheer ayaa waxaan ku yidhi waan ehelay runtii
وان هلي رنتي كتمنا قعميغا ايان سمد اتاقي سئان قيرو جيريتانك الهي وحانان قيري الهي مويي ان ان اله كالهيرين الخالق الباري كليهان ايان كنهلا مالمو جسيرة موريز وحانا وهل ايها كتابك الهي وحان دريمي افمات بضن اي اوود وحانان قاطي دينت اسلامك مدكتي مركي انكو صون نقضي مغالدي انيقون اتو جنين في العلنتا اي مجتمع فرنسيسكو ايقو هايين ايو وليبا انت ايقو حيالا اهضبا لنك حجابك رون اهانتي مركي هوري وانس كديدانا حجابك كدمنا سترتيب ترتيبا ايانكو قاطي وهاي مركي هوري مان جعلان انان قاطو لكن مركي ان وحبادن كأوغا هذي اسلامك ايو واجبك سارن قبرد مسلمتا ان اي قاطتو حجاب وحن نقضي متكو قناصن او اهد اقودغن حجابك وي مسلم تاي ديانس ويني كفوغاتي مقدقي ويني اسكديسي فنكي ايو فسقي كجرتي وي قاضتي حجابكي وحين النقطي مد دفاعدا هاوينك مسلمين تا ايو هاويني والبا او مسلمة دا او حجابك ديدا ان اي كوانيسو وإلهي عدت الدون ايو سو هديا واد ما سنتين داو ضيا شيطان لصعدو إلهي هاي نقدقو كو وناك اسكو قيارا حمانتان اسكفوغيا